kulankan uu soo qaban qaabiyay kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Nuur Qaasim Qadax ayaa waxa uu la yeeshay isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee laamaha dawladda ee ka hawlgala magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa shaqada ay mas-uuliyiintani u hayaan bulshada ay u adeegaan, gaar ahaana waqtiga kala guurka ee lagu jiro ololaha doorashada. Kulankan ayaa waxaa ka soo xaadiray badiba isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dawladda ee ka hawlgala gobolka Saraar. Ayaalkaasi waxaa mid mid warbixin looga dhageystay isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dawladda ee ka hawlgala gobolkani. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadal ka soo jeediyey kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanla Dhexe Mursal Xaaji Warsame, waxayna ku dhiirigeliyeen mas-uuliyiinta kala duwan iyo isuduwayaasha gobolka inay dardargeliyaan howlaha shaqo ee ummadda u hayaan. Sidoo kale waxay bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saraar ay mas-uuliyiintan ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan adkeynta nabadgelyada, isla markaasina qof waliba uu feejignaan u yeesho dhinaciisana ka adkeeyo nabadgelyada waqtiga lagu jiro kaambeynka ololaha doorashada. Arrimaha nabadgelyada weeyaan iyo yaruntii iska warhaynta iyo wada shaqaynta wanaagsan ee gobolku wada leeyahay, isagoo nagu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka oo yaan isku kaaya yeedhay, taasoo lagu saxayay dardargelinta shaqada hadday tahay xagga amniga iyo hadday tahay iskuduwayaasha kale. Anagu haddii aanu nahay xagga booliiska, roolkan ku leenahay waa arrimaha nabadgelyada. Nabadgelyaduna runtii wasaaradda oo dhan iyo degmooyinka gobolka kooban yahay, runtii waxaanu xidhiidh wanaagsan oo wada shaqayn oo nabadgelyaan leenahay. taasuna waxa weeye maadaama doorashaduna soo dhowdahay, waxa kulley runtii waxaa loo baahan yahay qorshe iyo balaan in la nabadgelyada isha lagu hayo gobolka Saraareed. Waxaa kale oo aan halkan maanta isugu nimi shirkii Khamiista ee isuduwayaasha gobolka iyo saraakiisha ciidamada xeeraadyaha. Shirkayga maanta si wanaagsan buu dhacay. Shirkaygaas waxa uu macnihiisu ahaa ama ujeedadiisu ahayd waxa ina soo food saaraya xilli xasaasiya, xilligii ololaha doorashooyinka oo bilaabmaya bisha dambe 13-kii. Sidii shaqada qarankan loo wadi lahaa, nabadgelyadana loo ilaalin lahaa inta ololuhu socdo, nabadgelyada kaasu ahaa ajendaha labaad. Wuxuu ahaa sidii aan shaqadii qaranku aanay u dayacmin. Runtii waa shirkayga wanaag iyo sharaf iyo ismaqal iyo iskaraamayn baan ku qaadanay, waana dhammaysanay. Waxaanan u nahay dad maanta gacmaha isqabsanaya wasaaraddu, shacab, ciidan, mid kastaba ha ahaato, inaanu gacmaha isqabsanno oo nabadgelyadana ilaashanno. Shaqada qarankana aanu waajibkeeda ka soo baxno, haddii eebba idankeeda leeyahay, wax allaaliya wixii carqadee naga hor yimaadana aanu wada jir wax uga wada qabsanno. Waxaa noo muuqata oo aan aad iyo aad uga shaki qabnay annagoon ka tashan iyadoon ololihii bilaabmin ayuu dalka qaar ka bilaabmay. Dhibaatada haysata gobollada ololaha laga wado waa mid aanu dareennay oo dhibta haysata ay halkaasay nooga muuqatay. Sidii aanu isaga midaysnaan lahayn inaan ilaa ololuhu bilaabmo aan nala soo dhex gelin xisbiyo tartamaya shirkiga ka mid bahay. Waxaanu leenahay asxaabta qaranka leenahay aanu weliba aad iyo aad anagoo uga codsanaynaa inta ololuhu bilaabmayo asxaabtu yaanay nagu dul bilaabin wax la yidhaaho tartan. Annagu ka aqbali mayno ciidanka booliiska iyo ciidamada amnigu ma ogola in gobolkan tartan aan la fasixin oo commission ku fasixin lagu tartamo. Jaamac Boodcadde, warbaahinta qaranka Soomaaliya.